حالك أنا لفردي مختار أحمد عثمان وأهويل سوماليد أو شاكو كده عضي أي سمايسي هلين وين ميديا هولي بحق هذا تان انترناشنال قيتان سومالي ما أنتو حنو صورتك الشي إنا نقول رأسنا من يابلس سوكو جوغا من سوطا أوكي من ودنك روشكا أو شاكاسكا قد عضي انتين نقول إنو رأسك بل سداد وتمي روشكا وحنوغا شاك أدوات ما هتنتهى محمد. روشكو حن كنت جاي. أنا جو أرضي هاي سكول كا سماليا. أيام حن جاني شو هلاي. سكولاشي بينهم كنت جو عاصمة دل كراشيا موسكو. نسيب كي جنوب النقضي. إنن كترى بالقرية مقدشو كبعدنا عن موسكو تجو كبعدنا عن جلا جامعة اللي رادو. إن باتري سلامومبا أما مركز من مرجع له بدلي. بيبل فريندشيب يونيفرستي أما جامعة الصحيح بلا. وآه جامعة الأولاد مجال موسكو. وأقرتي مرك موسكو مرك تكتي إن سومالي بدل مدقين تعرت ما يا رنتي حلقة إلا يوحد جنيد أدو أفرتني شنقة فود مالهاس إن كستو أي قارب بدن حلقة أنجو يبدن كذا كتاجين وددكو بناين ددكو أه إن ترانسيت أما سفر ووجد بي ودمدن إن يوروب تأكلت أو السعودية ما هن دد دجن أبو يراين ودور قفود على ليه كر إلا أيو وحكير طبعاً قفود ورسيدنا ودكن waa gartay marka dhalinyaradu way joogtaa oo maraynaa iskoolada sidaas oo kale way maadaan dhalinyaro badan way joogtaa ee Soomaaliya aan runtii dhalinyaro iskoolaad u yimaada way jiraan gaar ahaan caasimada aad ugu ma badna aad bay u yaraayeen inkastoo hadda xilliyadii ugu dambeeyay 4-3 sano ugu dambeeyay oo kale to aan kaliye arday aha Moscow yaani way jireen gobolada iyo magaalooyinka kale to ku teedsan arday dhowr oo ayaguna joogay ilaa iyo la dhigi karo dhowr 10 kale to bad ma badnayn caasimada kuma badnayn aad baa u yaraa waa gartay marka aanu soo daadigno shirkada kaaga dhacday ruushka oo headline ka weyn sameysay ee ruushka maxaa kala kulanteed marka aad ku soo degtay aad baa tuma aad santay runtii wax kala kulmo xawrantii aad iyo badan haba ugu horeysa marka ugu horeysa in maalintii ugu horeysay aan tagay oo ay hayd meel aanan u diyaar garoobin ama cimiladeeda aanan la socon oo runtii aad u qabowbayd aan tagay ayadoo ah in negative 20 ama in la iyo minus 20 ah in waad imagine garan kartaa qof Soomaali ka yimid oo wada ku kulul yahay sodan oo tagay Moscow oo jaakad yar oo qafiif ah iyo surwaal caadi ah qaba really waxay ahaayeen aad iyo aad u xanuun badan taa waxa ii sii dheerayd in cimiladu markii hore aad iga naxisay kabacdi waxa ii sii dheerayd qisadan dad badan oo malaynayo inay ama wajigeega xasuustaan ama ay yaani qisada akhriyaan in xilli aan sanadkii koowaad ee jaamacadda ku jiray oo ahayd luqadda aan baranayay ayaa waxa jirtay maalin maalmaha kamida inaan wiil Soomaaliyeed caawinayay oo aan u raacay inaan geeyo xaafad iga yara fageyd in xaafadii ayaan tagay wiilkii wiilal baan u geeyay Soomaaliyeed oo ayagana meesha deganaa kabaadina waxaan damcay inaan u laabto meeshii aan deganaa oo aan markaas ku dhaweyn meesha laakiin waxay ru jirtay in waxaan dhisaa gareeyay inaan qaato taxi magaalada inta badan waxa way xilliga habeenkii waxa ku badan dadkan cunsuriyaasha soo wiil Soomaali ay soo raacay wiilkii aniga wada socono lugeynaynaa waxaan u aragnay dhalinyaro meel barf isku tuurtuureysa oo runtii agekooda hadaan qiyaaso adigu 14 laakiin de 14 oo ma ahan baastadii briska cunay waa 14 jir oo waa 14 jir aad u waaweyn oo yaani big ah laakiin hadana aan laba iyo hal ahayn ilaa iyo tiradoodan ku qiyaasi karo 13 qofood marka dareemi kartaa 13 qofood oo ruush ah yaani yar xog nimankeena iskiiniga baasada briska cunaan ahay iyo Soomaali marka ka yimid oo waliba marka hadana Soomaali ka yimid runtii waa waxyaabo cajiib leh waxaan sir marka waxba attention gaar ma siin waxaan sir waa ilmo yar yar oo meesha ku ciyaaraya maxaa la yiraahdaa baras ku tuurtuuray laakiin marka dhaxdooda marayno aniga wiilkii ayaa waxa dhacday mid ayay kamid ayuu igu soo orday ka bacdina horteeda uu istaagay oo yaani luqad uu ku hadlay luqada ruushka uu aad u boobsiyay yaani imagine marka mareekanka timid oo kaleeto waa english ka accent kiisa aan garanaynin wax yar aad english ka garanayso oo qof mareekan uu hortaada hadal fara badan uu kugu sii daayo aan waxba ka fahmin soo wax badan runtii kama aan fahmin taas marka waxa igu qasabtay inaan iraado maxaa tiri oo kaleeto laakiin de maxaa tirada wixii ka dambeeyay runtii waxay noqdeen wax ajeeb leh in waxa igu dhacay fair aad u xoog badan and by the time firku ugu dhacayna wiilka Soomaaliya kala tuu carabay because gacanti ugu horeysa anay ugu dhacdo waxana sir marka bal ninkan de gacan baa lagu dhiibay gacan dhiib
ninkala gadaashayda ka yimid oo baaga iga hidgareeyay after that wixii dhacay ma xasuusto and miirka ayaa iga tagay dhulka ayaan ku dhacay then waxa dhacday adigu waqti aanan dareemi karin maybe 15 daqiiqo maybe 20 daqiiqo I don't know how long I had ayaan indhaha kala furay anoo xabad xabad dhulka u aala then waxaan hortayda ka arkay lugahooda oo still in laygu laygu hareerahayga la taagan yahay oo yacni haddaan dhaqdhaqaaq sameeyo that means mar kale lay garaaci doono mana dareemayna wax xanuuna iyo wax igu dhacay iyo I have no idea waxa igu dhacay dhan so markaasi ayaan waxaan aad iyo aad u fakaray bal inaan sameeyo at least something oo quick decision inaan gaaro haddii kaleeto macquul ma ahan because xabadkan qabowgan barafka dhulka yaalana aad u badan yahay yacni naftaaba meeshan qabowgan frozen baa noqonaya so waa inaan at least wax sameeyo marka ilaahay wuxuu maskaxdayda isla markiiba ku aadiyey inaan istiraado sida qof dhulka wax ka garaabtay oo kale sida dhagax oo kaleeto waxaanaan dhulka ka helay oo kaleeto ayaan gacanta hal mar wax saac u haabtay owlba dhalinyaro yarer bay ahaayeen nin walba wuxuu siiray waxbu dhulka ka helay gacanta ugu horeysa iyo adiga kula gaarin way kala carareen marka baad cararkii kala carareen soomaalidu waxay tiraahdeen nafta orod bay kugu aamintaa aniguna dhinacaan u cararay ilaa iyo aan laamiga gaaray way iga soo daba ordeen laamiga marka dalku marka inta badan ma laha tagsida gaarida la wacdo oo taraafika tagsi way leeyihiin laakiin qof walba oo gaari wataa tagsi ahaan kuu qaadi kara so inaad tagsi heshid waxaa kaaga filan inaad jidka istaagtid oo gacanta taagtid gaariga ugu soo horeeya kuu istaagay oo ninba ay istaagay wuxuu igu yiri xageed u socotaa waxaan u sheegay xaafadii aan deganaa ee jaamacadda ku taalla inaan u socdo usualiga reydka ama qiimaha markaa lagu tago haddaan qiyaaso adigu wuxuu ahaa lacag u dhiganta $5 $6 laakiin wuxuu igu yiri 20 which is aad uga badan qiimaha caadiga ah laakiin markaasi ma ahayn waxaan ka fakarayo lacagta runtii waxaan ka fakarayo nafteydan la cararo okay baan ku yiri markaan gaarigii fadhiistay ayaan waxaan dareemay qoyaan yacni there's something ha gacanta waa saas iri mise gacantayda dhanba waa dhiig ifan have no idea what's going on mis waxaan dabcaa taleefkaygana soo bixo taleefkaygu jaban yahay signal ma laha scarfkayga oo qoortaygu xirnaa ma wato koofideedii ma wato markaas waxaan dareemay xanuun zaa-id ah yacni jugo waaweyn iyo dhaawacay gu yaalla dan ninkiiba waxaan ku yiri ma isiin kartaa biyo aan cabo laakiin jawaabtii aan helay runtii waxay noqotay mid aanan aada u jeclaysan wuy qaada wuu sidaa lacagta isu qaadanaya lakin waxaan ku yiri biyo ayaan u baahanahay markaas wuxuu igu yiri wiilka dhalinyaradaahow ma ahayn inaad sidan u cabto inaad sakhraansan oo ii malay but nasiib wanaag ma aanan ahayn qof runtii waxyaabaha noocaasa runtii kusa qajaama amamarsaan ku yiri ma aanan cabsani inkastoo luqadda laftigooda igu adkayd oo aan conversation sidaa u badan yeelan karin haddana wuxuu igu yiri ma hayo wax biya laakiin was enough inuu aniga igeeyo waa igu filnayd inuu igeeyo maxaa la yihahda meesha aan u socdo laakiin waxaan ku weydiina sheekada markii dambe waxaa la yiri waxay tahay waxaa ka dambaysa rajcinimo iyo jirnacayb iyo wax saasa makulahayd adiga inay ku jirto taasin reality ha maxamed aad bay taas bay ahayd because waxa waaye dadka way ogyihiin dadka soo maray waddanka iyo dadka deganba aad baa loo necabyaa dadka madowga ah only kaligay ma ahayn dadka la taargadgareeyey soomaali badan baa lagu dilay madow badan baa lagu dilay waa ku jirtaa cunsurinimo oo aad bay yacni laakiin qisadan oo yacni aadka u yaabka badnayd oo yacni dadka dhan ayaan rabay inaan ku dhamaystir kabacdi inaan su-aalahay u gudo macnaha qisadan marka xayad wuxuu ikeenay jaamacaddii markuu ikeenay kabacdii dhalinyaro badan oo soomaaliya ayaa taleefono loo diray waa la ii yimid isbitaal baa la igeeyey kabacdi tarar yar baa igalay dhinaca alxamdulilahi was okay wax saa u badan ima gaarin inkastoo aan duruusteydii maalmo badan misgareeyey but alxamdulilaahi aad bay yacni nasiibkayga u fiicnaaday because laf dheerna igama jabinin dhaawac kale nima garan way ahayd wax reason ku saabsan because booliisko kale waa riboot gareeyey laakiin waxba lagama qaban oo yacni ma ahayn because lamana raadin karin oo yacni wax micno gaara ku siinaya ma laha adoo yacni soomaali ah haddana madow ah waddanka degan macnaa qiimo badan uguma fadhidid qof inaa xataa dhimato oo lagu dilo oo reys lagu dilo
روشك ما كبدني يدسك ما دوقة عسكر دافع سومال أفريقيا قال يدسك كلام جوعان مايا رنتي كم بدنا وحلاقي كرا جامعة دا نجينا هيد مش وكبدني هين وولي بلو يقانو إن جامعة دا إن مدوقة أما أفريقيا إن وجامعة نين مدوقة ما قاعد يسلو بحباتر إسلامون بليراد so that's why وكبدنا عين so واحد يجينا يسي إلا يادو صدح كون وأرضية وأفريقيا إن مركا كسوق عاد مركا مجاله يكون وش هاي 20 مليون population كده وياي صدق كون محي كتاع إن مركا قاركو ده تكون تبدأ transportation هاي استعمالان under the ground دول كوستي سبب so مركا دول كوستي سبب مرتي دوات زعوتيد ما أنت أو دم وحد عكرتين هذا هالقف أو مدو أركين مرة راح ألاقي أنا هالقف أركتيد لكن مركا هالكس قف أركتيد هذا حد ريم يسا يعني إن أركتيك هي أباي هاي ذا دلير أكلته يعني سيدا ومدو قيمة كل اللي يعني أما سيدا اللي سكوج عليه هاي وقفك كله حاجات وسعتها مسلسي قد بكرنا أو يعني سكوج هذا أول سعتها أنا أسرع كرتان سو مدو ها هذا أشي إذا قدم بيسيبه شوافت كسر ويسيبه هذا روش كات كتمي دبعت داس أتقوى ركتي مدوغا جعيلكا هذا سومالي أسود حدكتي مش جو بدن تاع من سوتا سيدا دو ركتا سومالي ذي دتك كنا صور حق الشيء إن رنتي وحنو أركا سومالي دا ما شاء الله دت رنتي هرمر في عن كسمي especially ودن كان especially قبل كان أنا يعني ميت مثلا مركا أوفير ستو كلاتو جامعة حن كي ماذا مثلا last 3 years أو كلا عن كل شيء سوماليها لكن جامعة حن ماذا at least أفر بقول السومالي أيلا دكان شو that's why يقول سامي نسا يعني excitement هنا أدو جهلا يوحنا ماذا ميلو كل سنة محلنا هذا I remember مركا لوب هذا سومالي association students أو كلاتو I was the only one سنة دي وجودن بي وحجري مركي دم بتويل جبوتي أسوون كل شيء so labadeen inaan laba wadan wado matelayne at the same time adana inaan labadeen Soomaalida aan kaliya ahayn so waxyaabaha noocaas oo kala taa marka hadda halkan association arday ka jiro high schoolada marka tagtay association ka jiro inay yaani marka fiirisi business yaasha oo maanta laga yaabo inaad wadankan ku noolaan kartid adoon ku hadlin luqada Englishka waaf Soomaali bis ku hadashid oo wax walba aad heli karto inaad qof Soomaali ku turjumo heli kartid qof ku caawina heli kartid laakiin Moscow kale aad bay u adkayd inaad ku noolaatid adoon luqada ruushka aqoonin easy ma ahayn waa inaad heshid qof luqada yaqaan oo ku caawin laakiin halkan soo waxaaba soo dhan waxa la dhigi karaa in waa horumar fiican oo la gaaray waxa la dhigi karaa in dhalinyarada wax baratay business yaash waxa soo dhan waa aad iyo aad wax excitement fiican siinay dhinaca kale of course negra fujra oo negra flan ma jirto marka aad fiirisid een dhalinyarada dhimanaysa marka fiirisid een waxyaabaha crisis time ka community ga dhaxdiisa waxyaabaha ka jirjira oo yar yar ka aan dhigi kara anigu runtii ma ahan een wax aad u weyn oo problem marka loo fiiriyo horumarka dhinacaas soo mar walba waxaan qaba in laga fiiriyo positive ka dhinaca een horumarka fiican oo la sameeyay Soomaalidu marka hadda Europe aan tagay oo kale to Soomaali badan baan ku arkay halkaana Soomaali badan baan ku arkay een totally waxaan uga duwanahay wadamada kale to iyo gobolada kale to iyo meelaha ay Soomaalidu ku yaryihiin halkan wax aad u fara badan oo qof walba halkan ugu soo cararayo inuu ku haysto walaalkiis eedadiis habreertiis dadkii dhan ay halkan isku yimaadeen shaqooyin fiican midna hadda da example soo qaadatay oo kala taa moolal baa u furan business yaal baa u furan kama furna Europe moolasha noocaan oo kala taa markaysi en markaysid midna trenada dadaw wada basaski dadaw wada so as I said markii hore taba yaani aad iyo aad horumar aad fiican baa ii muuqda een nagaraf ka yar ka oo jirana hopefully insha Allah waligaa gudbi doona ma santa saaxiib aad baad ma santa thank you